kal fadhigii 23aad ee golaha deegaanka degmada Garoowe ayaa maanta ka furmay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waxaa ka soo qayb galay furitaanka maamulka degmada Garoowe, maamulka gobolka Nugaal, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, isima haween iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Kal fadhiga waxaa diirada lagu saaray waxqabadkii dowladda hoose u qabsomay 6 bilood ee la soo dhaafay. Gudoomiyaha degmada Garoowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa sharaxaad ka bixiyay waxa uu qabsomay golaha deegaanka Garoowe 6 bilood ee la soo dhaafay. Waxaa la dumiyay guryo qaarkood dhisna 23 sano, waxaa la burburiyay baraago, suuliyaal, jardiinooyin iyo deyrar aad u badan, kuwaas oo wadooyinka magaalada xiriir ka dhigay qaarkoodna si toos ah u xireen wadooyinka. Waxaa la baxshay wadooyin cusub, waxaa la dhisay wadada laamiga ah ee Fadhiisamo, waxaa la dhisay wadada laamiga ah ee Bulsho, waxaa la dhammaystiray dhismaha wadada laamiga ah ee Sodonka, waxaa la dhisay laamiga yar ee isku xira wadada Fadhiisamo iyo laamiga weyn, waxaa la diyaarshay wado laami laga dhigayo oo isku xiraysa dariiqa Dahabshiil ee laamiga weyn iyo Fadhiisamo. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa bogaadiyay golaha deegaanka shaqadii cusleed ay qabteen. Warkayga waxaan ku soo koobayaa waa mid waa dardaaran oo waxaan u baahannahay. Magaalada madaxdii Puntland waa Garoowe iyadaa la fiirsanaya. Haddii wax wanaagsan ka soo baxaana waxa weeye Puntland oo dhan baa wax wanaagsan ka imaanayaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa golaha deegaanka ma aha isla xisaabtanka in qof lagu ximeynayo, laakiin waa tusaaleen wax sheegid iyo hagid. Qof kastoo mas-uul ah waxaa loo baahan yahay inuu meesha uu joogo mas-uuliyaddiisa uu ka qaato, tusaalahana uu faro. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Farweyne oo lagu amaanay isku xirka degmooyinka ayaa dhanka kale ka hadlay mashaariicda degmooyinka gobolka ka socda. Kaashiga golihiisa deegaanka oo ahaa golihii ugu buuqa yaraa ee soo mara abi degmadan Garoowe, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in hore loo socdo magaaladan Garoowe oo caasimadii Puntland. Kalfadhiga golaha deegaanka ayaa lagu amaanay intii ay jireen inay wax ka qabteen mashaariicda degmooyinka, iyadoona lagu tilmaamay inay yihiin golo uusan ku badnayn isqabqabsiga. Samir Maxamed Cali, Muqbahiyaha Som News, magaalada Garoowe.